waxaan horta u mahadcelinayaa ilaahay na khalqay oo maanta suurtagaliyay inaan halkan isugu imaano xafladdan sharafta badan oo aan ugu soo xireyno dufcadan tababarkii dheeraa ay soo qaateen. waan arkayna maanta inay dhaarta ilaahay u mareen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, shuruucdana ilaaliyaan. aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weynna ii ah inaan idinkala soo qayb galo oo aan xariga ka jarno oo aan maanta markhaati ka noqonno. idinkoo dhammaystay 9 bilood oo tababar adag ah oo maanta aad diyaar u tihiin inaad dalkiina u adeegtaan oo aad difaacdaan, aad iyo aad yaan ku mahadcelinaynaa qof walba oo hawshan ka soo qayb qaatay. waxaa laydiin dhaariyay maanta oo ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay inaad difaaciisaan dalkiina, diintiina iyo dadkiina. shuruucda qaranka u yaalnana aad ilaalinaysaan. waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiina u daadisaan. wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. qof ku hibay naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. taas runtii waxay ka turjumaysaa xaaladdan ku jirno oo laydinku dhaariyay inaad difaacdaan dalkiina markuu nabadda yahay iyo marka uu colaad ku jiro, dagaal ku jiro. maanta dalku wuxuu ku jiraa colaad, xaalad dagaal oo adag ayaan ku jirnaa oo aanan been laga sheegi karin. waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarino dalkan siduu nabad ku noqon lahaa, oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo shabaab dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaa wax walba inaan geenno ama aan awooddeena saarno ama dhaqaalaheena aan gelinno dhanka dagaalka. marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxabiis keliya. waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan oo aan loo kala harin, maxaa yeele wax walba waxaan idhi dhanka dagaalka, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay awood, hadday tahay khibrad, wax walbaba, maxaa yeele dalku wuxuu ku jiraa dagaal adag iyo ku jiraa oo loo baahan yahay inaan ka horeyno dalkan. inaan ka horeyno qolooyinkan hororka ah oo dhibka ummadda soomaaliyeed ku haya, oo aanan u naxaynin caruur, cirroole, dumar, cidna aan u naxaynin, oo diinteennii suubanayd oo wanaagsanayd oo muqadaska ahayd magax xumada u sameeyey, waajib waxaan ugu ahaa marka kulligeen inaan u istaagno sida caalamka kale dalkan inuu noqdo dal nabada. waxaa ka dhigi kara nabad waa idinka, waa annagoo idil wey. qof gaar ah oo loo qoray dalka inuu nabad ka dhigo ama dhiiggiisa u huro ama u dhinto, qof gaara ma jiro. kulligeen waxaa naga saaran waajibaad, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay ciidan nooc walbaba. dagaalkan aan ku jirno kulligeen waa ka wada qaybgelaynaa, idinkaan ugu horeeya oo ka qaybgalaya. maxaa yeele maxaa xaggee xabsiga ku ilaalinaysaan haddii dalki uusan nabad ahayn? waxaa loo baahan yahay in dalka aan ka horeyno qolooyinkan dhibka ku haya oo nagu soo duulay oo nabaddeenna iyo horumarkeenna ka soo horjeeda, caruurteenna iyo guryaheenna iyo caailadeennaan ka ceshanno yaa loo baahan yahay. taasna waa taad maanta ku dhaarateen oo ilaahay hortiisa aad kitaabka gacanta ku saarteen oo naftiina u hibayseen. annaguna ballan ilaahay waxaan ugu ah inaan idin hor socono, inaan idin garab socono, shacabka soomaaliyeed ee idin daba socdaan. maxaa yeelay waxaa dal horeeya dad wadaniyiin ah oo dalka
dalka la jecel ka hayso ka naxaya shacabka Soomaaliyeed waa u istaageen maanta waa u istaageen dalkooda inay difaacaan idinkuna aad noqotaan hormoodkaad noqotaan idinka anagana wax walba oo awoodeena inaan nahayno dhanka dagaalka weey oo aydan waayin wax alla wixii loo baahan yahay haday noqoto qalab haday noqoto agab wax kasta oo loo baahan yahay si loo guuleysto oo dalkan loogu soo dabaalo nabad inaan sameyno waana waxaan ku qasbanahay waana waxaan u wada dhaaranay kulligeen oo gacanta u saarnay insha Allah waa guuleysanayna waxa loo baahan yahay kaliya inaan adkaysano xoogaa yar inaan adkaysano waan u dul qaadanay dhibka maxaa yeelay hadii aan dhibkan loo dul qaadan oo qolooyinkan dhibka Soomaaliya ugu yimid aan la iska qaban waxay noqonaysaa dhig iska socda oo aan dhamaan dhibaato iska socota oo aan dhamaan ma yeelino qofka bini'aadamka ah waxa waajib ku ah inuu sharafkiisa iyo sharafka diintiisa ilaashado sharafkeenu wuxuu ku jiraa marka annagoo dalkan nabad ku soo dabaalna dowlad dimuqraadiyad ah oo sharci ku shaqeysa ay jirto iyo kala dambeyn markaas uu dalka wuxuu noqonayaa dal nabad la helo yaa laga shaqeyn karaa horumar horumarku ma ku bilaawdo waxa weeye waa dal mustaqbal leh macnaheedu ay tahay idinkuna mustaqbal leedihiin caruurtiinana mustaqbal leedahay waxaan u shaqeynayna waa caruurta aan awoowaha iyo ayayaha u nahay weeye waxaan u shaqeynayna ma aha caloosheena ma aha saas darteed waa ku qasbanahay inaan dalkan aan dib gacantii ummadda Soomaalida ugu soo celinno inaan dib ciidanka qalabka sida ugu soo celinno inaan dib ugu sharciyada ugu soo celinno inaan dib maxaan ku raadaa dimuqraadiyadii aan ka balanay oo ahayd qof iyo codkiisa aan dib ugu soo celinno aasaas waxa uu ah in la horeeyo in nabad la keeno in maamul wanaagsan dalkan uu helo intaas aasaas u ah waxaan noo balanay kulligeen marka yar iyo weynba shacab iyo ciidan madax iyo qof walba oo Soomaaliyeed waxaa noo balanah dalkan inaan ka horeyno oo aan bannaanka ka dhigno qoloyinka hororka ah hadii ay noogu imaanay nabad ay qaadanayaan oo ay wada hadal ama hub ka dhigaayaan oo ay ogol yihiin inay ummadooda ka soo mid noqdaan anagu horaan u ballan qaadnay inaan siineyno soo dhaweyn wanaagsan iyo inaan dhaqaale siineyno oo aan shaqo siineyno oo nolol siineyno iyagoo de dib dadkooda ugu soo noqonaya oo ka ilaalinaya dhimashada iyo dhaawac iyo burburka ka ilaalinaya marar badan waa sheegnay inaan cafinay oo aan cafis u fidinay laakiin hadaysan qaadan cafis waxaan noo balana in cid meeshaan ku harto annaga guuleysanayna annagaana u haareyna dalka annaga iskale dalka annaga wanaagiisa ka shaqeynayna ballan ilaahay waxaan uga ah kulligin ballan ilaahay waxaan ku ah inaad dhimataan Soomaa soo ballan ilaahay ma anayna ballan ilaahay waxaan uga ah wax alla wixii loo baahan yahay oo dhanka dagaalka inaan la diyaar garoono wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh